iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ay qaar ka mid ah ururadii siyaasadda ee ku guuldaraystay in ay ka gudbaan marxaladii qiimeynta ee kala reebista ururada siyaasadda Somaliland ay ka wadeen magaalada Burco mudaharaadyo ay dadka ugu baaqayaan, isla markaana ay ku guuldaraysteen inay bulshada ka helaan taageero, ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar waxa uu maanta dadweynaha magaalada Burco ugu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida, nabadgelyada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar waxa uu ka sheekeeyey maraaxishii loo soo maray hannaanka nabadgelyo iyo dimuqraadiyadda iyo hannaanka xisbiyada badan, waxaana uu dadweynaha ku adkeeyey inay meel uga soo wada jeestaan adkaynta xasiloonida, taasoo nad dan u ah buu yidhi jiritaanka iyo nolosha aadamaha. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu hadalkan ka jeediyey mar uu maanta ka hadlayay xaflad ballaadhan oo dhagax lagu dhigayay libraary labaad ama xarun akhris bugaagad oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Burco.